door wanaagsan sida u dhantii meel kasta dunida ka joogtaan fadlan haddii aad daawashaad ku waraysan channel subscribe iyo saar intaas oo xumaasanta intaas kadib asxaabi sida ka warqabteen xalay Lisbag tii ku dhacday waad ogeedeen oo Lisbag oo wax yar saarneed kooxda kalena ay saarneed 15 door wax ka badan in afar loo dhiibay iyadoo waliba gurigeeda joogta marka ciyaarana arkaysaan waa nasiib cid guuleysanaysa Allah ayaa og balse anaga markasto waxaana dadaalka cid kastana xalay waxay dhis Lisbag inay 5 gool meelahaas ku badi karto ilaa 4 gool ayadaaba 5-4 la sheegay looga badiyay marka wax kasta waa iska nasiib balse anagu markasto waa dadaalna siday markasto wax walba gool ku noqon lahaayeen marka macal asaf problem malahan maantana lixdan kooxood ayaan hadana miiska inoo saaran lixdan kooxood ciyaarahaas sidaan u saadaalino boqol nooc kala duwan ayaa loo saadaali karaa balse anaga sida ugu macquulsan ayaan soo saadaaliyaa meel badan ayaa ka soo xigtaa waxay dhici raba laakiin way dhacayaan markasto hadaa guuleysanaysaa hadaad guuleysan adoo 20 koox saadaaliye maalin hore waxaan soo dhigay shax oo diskeeda badan yahay sida ka warqabtaan isbuucii hore horaantiisa miya 123 dooreed hal koox bas aan ugu xumeysay waan ka warqabtaan marka sometimes waa iska nasiib hadda maanta waxa ugu horeysay 6 kooxood Ajax iyo Rangers Ajax runtii waxa uu ciyaaraa dhalinyaro aad u fudud oonan inta badan guusha jecel caawadan waxa la 190 la saadaalina Ajax inay badi karto oo Rangers ay ka badi karto balse dhihimeenu badanaysa waxaan leenahay double chance ayaa inoo saaran wax kale oo ku soo xigta Inter Milan iyo Bayern Munich kulankan xaqiiqdii lama dhihi karo cid ayaa guuleysanaysa sida inkastoo dadka qaar 2-1 ku badi kartay leeyihiin marka dhowr meel aan fiirshay Bayern Munich ku badi kartaa leeyahay laakiin ciyaar waxay taa waa ogaaday Lisbag waxa la dhigay 4 loo dhiibay iyadoo 15 door wax ka badan saaran kooxda kale aad loo yeesay ciyaar waa iska nasiib soo soco Napoli iyo Liverpool kulankan arkaysa naftirkiisa waa big game xaqiiqdii cidna ma dhihi karto hebela guuleysanayo xitaa way kala badanaa waa dhihi waaye sababtoo ah dhahay xilliga qaar baraj ku dhamaa karta inkastoo dadka qaar ay dhihin Liverpool ayaa badanaysa laakiin aniga double chance ayaa iron ina saaro Tottenham aniga fikirkayga inay badi kartaa amisanahay laakiin saas ay tahay waa iska ciyaar sida dadka qaar ay leeyihiin Olympique de Marseille waa laga badi karaa laakiin ana xataa waa dhihi karaa inay Tottenham badi karto laakiin double chance ayaa ii saaran sida ujeedaan Frankfurt iyo Sporting Club de Portugal tan waxaan ka soo xulnay oo kaliya waxaan dhahnay Tottenham macaan iraade Frankfurt inaysan ka dhali macna Sporting Club de Portugal inaysan Frankfurt ka dhali karin 3 gool ayaan u soo xulnay Barcelona xaqiiqda aan waxa u xulay adiga bedeli kartaa oo dhigi kartaa ciyaarta dhan waa ka dhigi kartaa laakiin waxaan dhahay one half in Barcelona ay badi karto ayaan qiyaasaa marka adiga regular time ka dhigi kartaa laakiin aniga one half inay badi karto marka guud ahaan ciyaar 6 kooxood ayaa maanta soo xulay adiga marka fikirkaaga saaxiib adiga ayaa iska leh waa bedeli kartaa aniga marka wax soo diyaariyo wax ugu macquulsan adiga marka waxa laga rabaa hadaad wax ku darsanaysana inaad wax ku darto hadii sidan kula xumantahay inaad ku dhaafato laakiin waxa ogaataa markasto nasiibka ayaa na saacidi doona intaas soo guuleysanayna waa dadaalayna xilliyada qaarna way naga xumaa kartaa sababta laakiin wallahi xaqiiqdi waa dadaalaa oo meel badan wax ka fiirshaa iskama soo dhigo waana aragteen idinkan waxaan laga rabaa wixii markaas macquul ah waa ka bedeli kartaa disaan kula xumantahay oo ku dhaafi kartaa koodkina waa kaasa waa guuleysanayna saaxiibayaal mahadsanidin